wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee Soomaaliland isla markaasina habeennimadii xalay ahayd marti ku ahaa barnaamij ay soo qaban qaabisay xarunta daraasaadka siyaasadda ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA kaasi oo ciwaan looga dhigay khilaafka gacanka carbeed iyo sidoo kale isbeddelka geeska Afrika ayaa siyaasi uu si ballaadhan arrintaasi uga faalooday. Culaysyada geeska Afrika iyo caqabadaha yaala ma yar. Tan iyo dagaalkii qababa markii laga soo dunidu ka soo doogtay 1990-kii oo waqti adag ku ahaa geeska Afrika waxaa ragaadiyo colaado, xasuuqiyo fara badan oo ka dhacay dagaallo sokeeye. Waddankaas Uganda waxaa ka dhacay xasuuq xilligii 2007-kii ilaa 2018-kii. Idi Amin Dada xilligii xukumayay waxaa ku dhintay muddadaas ilaa iyo nus milyoon in ku dhow. Rwanda wixii ka dhacay way noogeen 1994-kii, 1 milyan oo bini aadan in ku dhow baa ku dhimatay. South Sudan way noogeen colaadii sokeeyey ee hadheeyey ee kalifay 2000 dalkii Afrika ugu weynaa inuu kala go'o oo 2 dalalo dhinac noqdo dalalo South Africa noqdo 2011-kii. arrintaa waxaan aad ugu sharax badan uga bixinayaa dimensionska siyaasadeed nabadeed ee nabadgelyo ee qaarad geeska gobolka geeska Afrika ku gadaaban inaa qoyanka Soomaaliland si fiican fahmaan. Mushkiladaha geeska yaala maaha qadiyadda Soomaaliland iyo xuquuqda Soomaaliya dhex taal, waynu iman doonaa waa ka mid, laakiin dimensionis badan ayaa geeska iyo caqabada badan baa yaala. Soomaaliya iyo Soomaaliland isuma galaano xuquuq. waxaa dhex taala qadiyada adag oo ah taqriirul masiirkii Soomaaliland oo Soomaaliya diidan tahay. Soomaaliyana ay u aragto, Soomaalilandna u aragto inay xaq sharci iyo xaq bini'aadamnimo waleedahay. arrimahaasi waa kuwa geeska hadheeyey. intaasi kadib bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay ayaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey mowduucaasi uu ka hadlayay. Marka in soo dhig ciidan la siiyo Imaaraadka, miyaan ahayn Soomaaliland ka arkeedii oo dhan ay hal mar miiska soo wada saartay iyadoona aqoonsi ku helin? anigu ma aaminsani inay degdeg ahayd oo jokarkeeni aynu badka hore u qadinay inay ahayd ma aaminsani. aqoonsiga Soomaaliland saaxiibtinimadu kalsooni bay u baahan tahay. cad aynu wada guulabaynu saaxiibadeenu u baahannahay. mandaqada waxaa ka jira dagaal xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh wadamada gacanka carbeed, Sacuudi Arabiya, Imaaraad saameyn ku leh. haddaad dhibta saaxiibka haddaad dhibta la qaybsan weydo dee maalin dheefi jirto qiimaha aad u yeelanaysaaba calaamad su'aalle. UN monitoring groupka qolada eegsa Soomaaliya iyo Eritrea hadda waa la kala diray xagga hubka ka eegi jirtay warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in baarlamaanka Soomaaliland lacag 15,000 qof walba la siiyey markii heshiiska ansixinayay. istiitiis farabadanna uu ka dhacay markii golaha loo kulmay, gaar ahaan xildhibaanadii ka soo horjeeday TV-ga wax laga daabtay iyadoo khasab meesha lagaga saarayo, baarlamaanku wax dooda kama gelin. marka miyaanay caddayn u ahayn habka baarlamaanka ka dhacay in hanaanka loo maray uu ahaa hanaan aad u qaldan oo ka soo horjeeda nidaamka Soomaaliland? warbixinta ay kooxdaasi qortay waxbay ictimaadi maayo. waddankan innagaa leh, innagaa maamulana, maslaxadiisa iyo wanaagiisa inaga og waa qodob. qodobka labaad, xogogaalba maaha. waxa ay hayaan waa kutirkutireenta aynu inagu dhexdeena iska lahayn iyo dacaydaha iyo waxa jaraadkeen iyo websaydyadeennu qorayeen bay hayaane. guuladu meeshana may joogin, madashana markhaati kamay ahayn meesha xildhibaanada lacagta lagu siinaya inay ma arkayn, bale waxay caar ku tahay qaranimada Soomaaliland. golihii sharcibe labadii gole ummaddan u talinayay in ay kooxi tiraada lacag baa la siiyey aan xogaal ahayn, wahadan aanay u miiltaayantayn oo mudan inay xaal ka bixiyaan. waxa weeye ma waxbaanu wanaajinay mise waxbaanu xumaynay? UN monitoring group-ka maxay uga warrabi waayeen maalin walba dekadaha dunida laga bixiyaa, khaasatan geeska Afrika laga bixiyaa? meel baarlamaan le mid baarlamaan la geeyey ma jiro, mid laba aqal la geeyeyna ma jiro. waxay nahay waddanka keliya ee heshiiskii maalgelinta dekadda berbere baarlamaan geeyey, ee saldhigii labadii aqal ee Soomaaliland isugu yeeray. ma fahamsantihiin labada aqal ee Soomaaliland marka la isugu yeedho qiimaha ay fadhido? gebigooda waxay kulmaan xaalado xabalo kooban ayay kulmaan, ma kulmi karaan. waa laba aqal oo isu baalanaysa oo sharciyada isu celiya. waxay kulmaan marka khudbad sanadeedka madaxweynuhu uu labada aqal jeedinayo way kulmaan.
حالد أدق أقارن كقصو كورنيو أولاد أما مسيوانا ويككل مكران حتى مدكر لماها كما كرمان قد يدعو وينين أنو أسمينينو أيون لغدا أقل السكر النهار تواحد هايلين سياسي أد أسرعي أهلا لأهل السنة هاي ضد بضان وأن كم إذا هاي إنا تايقف عدكر له سياسة دانا ميل سريكي قاعد كارا وحالا رجين إن شاء الله مستقبل فينا النقطة مدحوينها سمرد سومالي الله هذا أي دولة إيمي كتشوكتا أي فوز أبر بكتوحيل سارة مكاها قبل الله دولة هذه ملحوينو هذو الحيل كالكوم كوس أبر لكم مياليسا وحان يدني كتشوها بيا سقال سندود دا وشير أها قرن كنا وحان أمسنا هنا وحبضان سوقفتي قرن ما يوليكي وحبا مخلطين قرن ما يوليكي لكن قرن كتا عدما نقشقيني يدي ذلك حرير محمد قصار ستار تي في هرجي.